مشرح محمد إبراهيم دبله وشرح نقولها دقان كي دقمد بربراء يا مشرح محمد جامع الليبان وشرح نقولها وكيلة السمالي لان أيا ما أنت مناسبة قد الشرف بلارنكم موسي تاقر ياشو داكو داقن دقموي كبربراء يا شيخ مناسبة دانو دارني در درقلين تهولها مشرحين تها يا سيدو كلا موسي دار لنيارا دي كسو شقيسي ديوان قرين تي عود بحياة كغب سنتي دالكا ayaa hotel masoor ee dhinaca xeebta batalale waxaana munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uu ciidan jeneral Faisal Cali Waraabe iyo saraakiil ka tirsan xisbigaasi ugu horeyna waxa hadalkay soo daba maray uqaal odayaal wax garad haween iyo dhalinyaro in halkan waxaan isugu nimi kulay xafladan walaaran ee ay ugu mahadnaqayaan labada xildhibaan ugu mahadnaqayaan dadkii taageerada u hayay waxaan leeyahay ilaahay ha ina gaarsiiyo halka aynu ku tala galnay guusheeda allah ina gaarsiiyo labada musharaxna allah ha gaarsiiyo halka ay ku taamayeen inay gaadhaan taada waxay isugu geeyeen inay ku tashadeen labadaanin inay soo saaraan waxaa meerku ku tashan ayaa waa keenay oo u wareega taaga waa soomaalidu haddana waxaan idhaahnaa ka biilka gooyaan waa arkaysaan deere haweenoodiisa wataynu halkaa isugu yimi waa arkaysaan inaanu xidi ka baqlayna waa arkaysaan inaanu horaysa iyo dambaysaa dhammaad ilaa furatuyaasan aanu taageero mugiyo miisaanlagu ula galab jogo labada musharax ma aragtaan ilaagan maanta xafladna waa musharax iyo iyo madaxda xisbiga ay isugu yimaadeen waa gabab yahay waa hawlaanaha taageerayaasha hadaanu nahay sidaa iyo si ka qurux badan ayaanu haddii rahayna gaarsiyo ku dhammaynayna cidla eedan mayno ruuxdii naga janjeeraa waanu u ducaynayna waxay musharaxiin u yihiin oon ku sharaxaynaa oon ku taageeraynaa haddaanu nahay bulshaweynta gobolka saaxib ilaahayna waxaan ka baryayaa inaan ku guulaysano haddaad musharax dooranaysaan maxaa ka rabtaan oo musharax maxaa yeelay ayaa gobolka iyo idankan iyo dadkoo dhan kooga hadisay waxa la doortay horta qofkii isagu marka hore naftiisa wax u taray ee wax weyn qabsaday oo samaystay waxaa la doortaa hogaamiye aanu serinu hogaamiye yahay idinkana idin hogaaminaya gobolkana hogaaminaya dadko dhanna hogaaminaya waxaa la doortaa hogaamiye magaciin iyo sharaftiin dhowray oo aad kulligii baraar ku noqotaan oo aad ku faraxdaan aad toobtubaysaan ama aad si cad u sheegaysaan maasadii ahayd laba midabka dayracada sacda toban u wada jiray hidihiiyo dadkiisiyo dhun wanaagsanaantaa midda geer ku dari karaa midna la odhan daaya labada mushbax ee dhabarkayga fadhiya kala reebi maayo labada uu hadlo waa maxamed dable waa la joogay maya joogiyaha degmada saaxa ayaa la joogaya anigu soole lama kara hamigeenna inaan golaha gaarsiiyo maaha hadday cidka ka shareynayso dagaal tegayso wallahi waa hadii aanu nahay waxaan ku hadlayaa afka afka garka haweenka gobolka Togdheer aniga oo ku hadlaya waxaan leenahay hadafkayagu waxa weeye in aanu ilaa iyo aanu meel kaga soo hadhno sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay musharax maxamed jaamac liibaan oo u sharaxan golaha wakiilada somaliland iyo musharax maxamed ibraahim ismaaciil dable oo u sharaxan golaha deegaanka ee degmada berbera isagoo hadallo duurxul ah halkaa u mariyey musharaxiinta dhiggiisa ee kula tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka ee degmada berbera maanta ka soo keenay caafimaad qabad iyo nabad iyo nimcada aan joogno marka labaad waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa marka labaad dadweynaha rag iyo dumar waayeen odayaasha waxgaradka dhammaan qoyaanka culimada dhallinyarada ka soo qayb galay munaasabadan iyo martiqaadkan maanta isugu nimeeya mahadnaqa midna fariinna waan dirayaa mar labaad waxaan leeyahay ragga tartamaya ee qaar ka mid ay kuraasyada hore ugu fadhiyeen si wanaagsan oo sharaf laha loo tartamaa isxaq xagashadu ma wanaagsanaa cayadu ma wanaagsanaa dhumaraysigu ma wanaagsanaa gabaalaguldayntu ma wanaagsanaa fagaaraa laynoo dhigay 1 May ku suntana
ninkii waxa iyo kaalay badaga taariikhduna yara isqoreysa qof waliba wuxuu halkan dhigtay ama uu kaga tagay iyo bay dadku ku qiimeynayaan maaha waqtigii dadka la qalbi jiray heesihii loo qaadi jiray kacaanka shaadharka iyo sarawisha badan uu calaa quruxda badan loo soo xidhan jiray ama baabuurta quruxda badan ay sunproofed ku xidhan tahay loo soo kaxaysan jiray dadku wax badan bay ka fiirsanayaan koobka shaaha ay cabayaan waxay ku qiimeynayaan mustaqbalkooda ay doonayaan inay ku fadhiisiyaan oo shaaha ay dejinayaan marka waxaan leeyahay rag badan baan fariin u dirayaa war kaalaya garoonka ku tartaman yaan laishaganin gabagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray xogayaarimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ah ee uciid maxamuud cali saleemaan ramaax iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee uciid injineer faysal cali waraabe taageerayaasha labada musharax ee halkan horteena fadhiya maxamed doble iyo maxamed jaamac liibaan baalashii ay ku duulayeen raggan buu ahaa inaan hambalyeeyo sida wanaagsan ay maanta xaafadayadi ugu soo ururtay shalayna ugu urursanayd berina aynu foodka ku geli doono dawlad wanaagsan dhiso iyo nabadgeli aanu haysano xoojinno iyo dadkeena oo isjeclaada oo is-ogolaada doorashada maanta waxaan doonaynaa inaynu dawlad waddankeena sistamkiisa oo dhan inaan reform ku samayno isbeddel weyn aan ku samaynaan doonaynaa dad xilkasa oo ilaahay ka baqaya inaan soo saarnaan doonaynaa insha allahu tacaala imtixaan cali warka horyaal tv berbera